qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa iyo deegaanka Balli Cabane oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa raaligelin ka bixiyay hadalla ay sheegeen inay yihiin meel ka dhac uu gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Wadani uu kula kacay madaxweynaha Soomaaliland. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa sheegay in aanay arrinkaasi ku raacsanayn, waxaana ay raaligelin u direen madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliland. Hadalladii uu ka lahaa miidiyaha uu kaga hadlayay horta guud ahaan hadallo isaga u gaarun bay ahaayeen, hadallo uu cid ku matalo ama reer ku matalo may ahayn. Aniga weli ilmaadeer rumaan laho waa weli Cabdi Jaamac iyo Ilyaas Xuseen Jaamac baanna. Hadalladii deelqaafka ahaa uu ku hadlayay naxliga ahaana cid alliya cidday dhibeen waan ka raalli gelinayaa ama waanu ka raalli gelinaynaa. Uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu been ka sheegay oo uu ribeeyey oo waxaanu ku jirin oo aanu shaqo ku lahayn uu ku tilmaamay, aad baan uga raalli gelinaynaa madaxweynaha iyo intii hadalkaasi uu xanuujiyeyba. Wuxuu sheegayna waxa weeyaan wax imaka wax aan ku fiicnayn ama afku ka xishoonayo ayuu ku hadlayay. Wuxuu kala gurayna waxayaan dad meel wada degan isku reera isku cida aan waxba kala ahayn inan iyo abtigiisku ah ayuu kala gurayay. Waxaasi wax isaga uun ku eg weeyaan waa waxaanu annaguna ku xunnahay oo aanan jeclaysan oo aanu la soo fadhiisannay maanta miidiyaha intayadani inaanu ka raalli gelinno ama aanu iska beri yeelo inaanan inankaa waxaa kula socon. Weliba aanu jecel lahay in tallaabo sharci laga qaado, tallaabo sharci in laga qaado aanu weliba jecel lahay. Markii ugu horreysayna maaha, marar hore ayuu hadallo noocaas ah miidiyaha kaga hadlay, waanu la hadallay, waanu iqalcelinay, wuu ku joogsan waayey. Waxaan hadalkayga ku soo gumaynayaa madaxweyne, arrinkaa uu kugu tilmaamay ee xun ee aanad geyin aad iyo aad baanu kaaga raalli gelinaynaa. Ta soo kicisay odayaashii iyo beeshii iyo waxgaradkeeda waxa weeyaan ee la diiday ee la isweydiinaya waxa weeyaan wax badan oo aanu xoogaa lu ahayn ama kambayn ama magaranaysaa waxtar reerkii aan ahayn ayuu wax ka taataabtay. Marka hore koo horta waxaan ka raalli gelinayaa cidda la leeyahay madaxweynaha ee uu yidhi waxa siidhiga ayuu haystay dhibaato yaroo dhacday oo dad walaala a dhex martay oo ilaa iminka ilkaha wax ku kala goosanaysa oo ilowday oo maanta ninkii maalintaa dhashay wuu aabba yahay ayaa boogtaas waxa ayuu xoqayay labada beeloodba sidaa hore loogu sheegay labada meeloodba wax dhibtaasi waqtiga ay ku kala timid dad walaalo oo wadayaalo ahaayeen iminkana wadayaalo ka sii wanaagsan sidii ay ahaayeen iyo si kastaba. Madaxweynaha waxaan leenahay horta dee wuxuu ku sheegay inuu hawsha isagu abaaduulo ka ahaa siidhigana daba haystay, taasi waan beeninaynaa horta. Caydan la iska caadaystay una nin waliba wuxuu doona iskaga hadlayaa waan jirina waa yaro qalad. Marka waxaan leeyahay anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa ninkaasi xoogaa lama ahayn, waxaanan raalligelin ka bixinaynaa oo madaxweynuhu kow ka yahay oonu raalligelin ka siinaynaa. Waxyaabaha lagu eedeeyey iminka meel walba yaalla ee hawada loo dira la geliyey aanu shaqo ku lahayn. Ta madaxweynahana, madaxweynuhu Jamhuuriyadda Soomaaliland buu madaxweyne Muuse Biixi ayuu ka madaxweyne yahay.
إن مستوي كان ما أنت عمل لقولا حظا عمل لقولنا أنا إيشوا عمل ديجان هان أنك قدامنا ديجان كي وربا أوها أنو كسر شيء إنه أنو حظا الله داسو إن النجاس صباحان نذكرني ما النوم أها فعل هان النجوم ترتو عقل سليم أنا ما أها وحن لنا هاي مدح وينه مركه وجهه سأدق رالي بكاهم قرانا يو on aqliga noocaas wax dad mudakara ku dhacaba una ahayn horta adigu raali ka ah tan kale ay odayaashu beela iyo wax ku sheegeen anuu beelaba uma aqaanay beel kali aan waqaanna maanta duruf bay keentay inanka ayan af Soomaali xumadiisi iyo af lagaadadiisi ayaan ahayn kali weyn marka horta anigu xaal baan ka bixinaynaa oran maayo madaxweynaha iyo xukuumadana oran maayo anigu raali ka ahaa aniga hadii talada la raaciyo talaabaha laga qaadan oo la talaabo sharciga waafsan laga qaadan oo la hadii maanta la weydiiyo leeyahay waxa aad ku hadlaysaa cadeena wuxuu ku hadlay wuxuu ku jawaabi doonaa waan garanayna ya fariyala ta ka saado dhaqan iyo caado aad uga dhigatay baan ku dhin inaad halka aan ku raad ka caydo iyo cid ka dambaysay kaaga raaliya ee kugu amaanta anagu ma garanayno adeer waxaan kuu sheegaynaa dadka meesha ka hadlay wadooda garanaysa in adeerka runa ku jira oo xindhibaanaha inta kalena waa wada adeerada waxaan kuu sheegayaa hadii edeb darada maanta lagu soo xiro cid ku imanaysa oo heerka ihi ma jirto annaga noomatiid caaqil suldaanoomatiid oday noomatiid kuuma aanan diran arrinkaana kuguma waafaqsanin horaan waanu kaaga hadlay iminkana wixii aad kala kulanto xariir qosaar Star TV Hargeysa awladaha lacagu xirfadaha cilmiga kore waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caane ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobile kaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xiro akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil group